السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وعنا ونكسن دا وضيال كسو لواذا وركة تلفزيون SBC وحلي قانو كلا أدا وطان وركو حين كيماني يا حرونتا تيفيق وكل يهي مغالا دا بوساسو قد بدا ورر كينانا حلي قان وحا أقوى وين قدوميها قولها الشعب كالصومالي بفصر محمد الشيخ عثمان جواري يوم مشرحين تاوتا بان حلكا مدحتني مدى الصومالي الشيخ سريف الشيخ أحمد يا عبد الرحمن الشيخ محمد محمود فرولي oo kulan ay Muqdisho ku yeesheen kaga wada hadlay sidii cadaalad loogu sameyn lahaa doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Farole ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho kana warbixiyay mustaqbalkiisa siyaasadeed hadii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. maamulka amniga gobolka bari iyo bahda warbaahintana kulan ay ku yeesheen boosaaso waxay kaga wada hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga xarunta gobolka bari ee boosaaso dagaysiga khudbadaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenada musharaxiinta u taagan qabashada xilalkaasi ee xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waxa uu kormeer ku tagay deegaan ka tirsan gobolka Daadmareed ee Soomaaliland isbitaalka gobolka Bay magaalada Baydhabo iyadoo dhawaanahan la geeyay dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka isla markaasina dad badan ay u geeriyoodeen ayaa waxa la gaarsiiyay dawooyin lagu la tacaalo dadkaasi inta sida wadayaal wa qaar ka mid ah qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hasaate